deegaanka Caalhuur oo ka mid ah deegaanada dhinaca galbeedka xiga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isla markaana hoostaga deegaanka Jizira, ayaa lagu gaaray heshiis, kaasi oo ay ku heshiinayeen laba beelo oo walaalo ah oo dhawaan shaqaaqo ay ku dhex martay deegaanka Caalhuur ee duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Nabadoono, siyaasiyiin, odayaal iyo qaar ka mid ah haweenka deegaanka ayaana ka qayb galay heshiiskan ka dhacay deegaanka Caalhuur. Qaar ka mid ah nabadoonadii iyo guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir oo kulanka ka qayb galay ayaa adkeeyay fulinta heshiiskan ay beelahan walaalaha ku gaareen deegaanka. "Waxaan nahay dad Ilaahay kuma daraadee herbaadiye ah, intana Ilaahay kuma daray meeshaana iska degay oo deegaama deegaankaani waa heshiinay. Dadkii dowlad noo ahay oo Ilaahay kuma daray dowlad noo ahay wax maslaxadaaya gelaayay, wixii la isku qabsadana dhiibaya. Abriga waxaana la jiro reedaha naga rugo meesha ka muuqda waa ayaka." In si caloolsamo leh looga gaaro dadkii ka shaqaynayaan ka mid ahay dhinacyada isheystana u sheegayay in waxa laga shaqaynaya wax dantooda ku jirta aysan ahayn cidda waddana ayna ku munaasab ahayn, laakiin ayagu ay ku habboon tahay inay gartaan iskana qabtaan. Maanta hadday ila garteen waa uga mahadcelinaa Allah subxaana wa taala. Haadaha jirtee waxyay halleen, annaga isuma hurtaan isunahe. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka qayb galay kulankan ayaa sheegay in ciidamada looga baahan yahay ilaalinta amniga guud ee deegaanka si loo xasiliyo amniga deegaanka. "Waxaa la jeheeyay doorashadii in Soomaaliya doorasho aad iyadana fursad aan uga faa'iidaysanayna. Maanta waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ra-iisul wasaare waa mahadsan yahay, madaxweynaha fursadda siiyay waa mahadsan yahay. Marka inta ku raacday oo siyaasiyiinta ah dhammaantiin waxaan leenahay kuwada qayb qaadatay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dalku wuxuu aaday doorasho, doorashaa loo socdaa, dowladda ka soo baxaysa doorashana loo socdaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, dad waa la ogaaday, qabiil layskulama wada hay karo ee sharci iyo nidaam iyo dowladnima lagu hay karaa. Ciidanka halkan joogo wax alle iyo wixii ka saaran yihiin baafin oo ku jirto shaqada ciidanka ku jireen, waxaan ka shaqaynaynaa sida u dhaqsiyaha badan liiska inaan taliyaha kala xiriirno, aan ka saarna sida mushaarkooda u qaataan deegaankooda loogu ogaado. Inti kale aanan ahayn liis dowle aan ku jirinne, inaan la ka shaqayno si wadajira uga shaqayno inay helaan galaan liiska dowladda ahaadaan ciidan dowladeed." Maamulka deegaanka Jizira ayaa shacabka deegaanka ugu baaqay inay gacan siiyaan ciidamada deegaanka Jizira si loo fuliyo loona ilaaliyo amniga guud ee deegaanka, maadaama shaqaaqooyinka ka dhacay deegaanka Caalhuur ay noqdeen kuwii ugu yaraa ee xal waarana laga gaaro. "Qabsano, aan si wada jir ah wax u wada raadsano, aan si wada jir u wada dhaqanno. Dhulkan asiga ayaa naga haraayo, annaga waa tegaynaa." "Waxaan cod dheer inaad ku gaarsiiso, kaa codsanaynaa in ciidamada deegaanka dhammaantood xaquuqdii ay dowladda Soomaaliya ku lahaayeen, haddii ay jiraan wax baafin saaran, haddii ay jiraan wax aan nambar lahayn, xaquuqdaas aasaasiga dhammaantood xildhibaana, waxaan rabnaa inaad u gaarsiisa dowladda dhexe ee Soomaaliya." Cumar Guxur, Baahinta City, Jowhar.